caawa dab xoogan oo dhaliyay qasro badan ayaa ka kacay suuqyaraha banaadir waxa gubtay goobo ganacsi dadku waxay u kala hormarayaan sidii ula baxsan lahaayeen alaabahooda yaryar ee ka yaala goobahooda ganacsiga maadaama laga yaabo in dabku uusan sugin oo uu dhammaan suuq wada qabsado marka hore aan u duceyno dadka ay dhibaatadan saameysay musiibadan ay ku habsatay sii faafi muuqaalkan si dad badan ay ugu duceeyaan like saar una sheergaray asxaabtaada kale adigoo sidoo kale ku soo biiraya bejkeenna si aad ula socoto dhacdooyinka dunida ka dhacay isla waqtiga ay qabsoomaan sida muuqata halkan waxaa ka kacay dabkan oo khasaare baan dhalin karaa gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa soo gaaraya goobta si ay isugu dayaan inay damiyaan dabkan xooggan ee laga yaabo inuu holciyo goobta oo dhan halkan waxaa ku yaala goobo badan oo ganacsi sida supermarketyo maqaayado carwooyin hoteelo la magac yaqaano dukaamo kale oo caadi ah iyo ganacsiyo aan halkan lagu soo koobi karin lama oga ilaa iyo hadda waxaa dhaliyay dabkan balse dadka oo dhan ayaa ku baraarugay khulac isqabsaday mar qura goobta oo dhan hadda waxaa dabkan uu qabsaday goobo badan oo ganacsi oo aad ay hanti badan ugu gubanayso ciidamada dabdamiska ayaa hadda halkan ka wada hawshooda gaarka ah waxaa laga yaabaa in dabkan lasoo afjaro saacadaha soo aadan khasaare wixii ka dhasha ayna saxaafadda la wadaagi doonaan dadkii lahaa goobahan ganacsi iyo hantida uga gubatay sidoo kale waxaa la rajaynayaa in khasaaradu aysan noqon mid aad iyo aad u sii badan ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay ha hilmaamin inaad muuqaalkan sii faafiso oo aad u sheergarayso asxaabtaada si dadka oo dhan ay ugu duceeyaan dadka ay musiibada ku dhacday holaca dabka goobahooda ganacsiga qabsadayna laga arkayo goobo badan oo caasimada ah.